howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa burburinta goobo dadweynaha maleeshiyaad hubeysan lacago baad ay kaga qaadi jireen shacabka ku safra wadooyinka mara deegaanada Xaaj Cali, Cadowuul iyo Bashaqle oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Warshiq, Raagacele iyo Cadale. Waxaan hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan, taliyaha guutada afraad qaybta 72aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cornel Sane Cabdulle iyo taliyaha booliska Hirshabeelle Cornel Xasan Dhiciso Xasan. Inta howlgalku uu socday ayaa ciidamadu waxa ay qaadeen isbaarooyin dadka musaafurka lagu dhibaateen jiray. Gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Warshiq ayaa sheegay in marka la aysan soo noqon doonin lacagaha baadka ee laga qaado gaadiidka ay isticmaalaan shacabka isaga kala goosha degmooyinka ayna soo sheegnay iyo caasimada dalka ee Muqdisho. Maanta iyo shalay iyo darraad waxaan ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo oo gobolka Shabeellada Dhexe xeebta ku taalo. Sidaad ogtihiin deegaankan deegaanadan waxaa ku badatay wax badan tuugo iyo maxuu ahaa niman jidka ku soo boodo. Marka Ilaahay mahadiis waaye waxa uu ahaa howlgal wada jira oo degmooyinka iyo maamulka gobolka iyo militariga iyo booliiska Hirshabeellaba ay maxuu ahaa ka wada qayb galeen. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in shacabka oo xilligan la daalaa dhacaya abaaraha ka jira dalka looga daro lacago aysan awoodin handadaadna looga qaado. Sidaa darteed marka waxaanu soo baxnay in waxyaabahaas wadada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen hore Cadale, maantana waxaan marahoynaa maaragtay Raagacele oo ugu dambeysayan maaragtay soo gebagabeynay. Marka alxamdulilah Ilaahay mahadiis waayo, waxaan leeyahaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaahayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyahay dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daalaa dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatay hayo, dadkii kalenta sida kalen dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka u maaragtay iska yaraaday, dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa hayo. Maadaama mujtamaci dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulku joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan howshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan hadduu Ilaahay yiraahdo kaalmo ayay u helayaan oo anagaa garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaatay ahay dadka inay gacan adag ay ku qabtaan. Dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowd haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiyo ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofkii dhihi doono qof waliba inuu cunugeeda uu ku cesho wadada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadda uu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan meeshii dhibaato loogu geysto shicibka wadada maraayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii ugu hortimaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna ciddi ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugada meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan hadhowto, qofaa meeshaas nolo kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.